waxaa maanta si saxa loogu dhawaaqay natiijada kama dambeysta ee kursiga xildhibaanimo ee xaafada sadexa goboa gmagaalada lmbs oo ibdha ku yimid natiijadiiskadib marki la sheegay inay jiraan codad lagu soo diray habka boostada oo weli aan soo gaarin xarunta codbixinta kuwaauabarae oiom mxamed aa labada musharax ee ugu codka badnaaanti musharaxee katartamasa xaafaaasi dexeysay toddobaatan iyo toddoba cod oo ismaaciil uu ku hogaaminayay waxaana wareega koowaad ee doorashooyinka xaafadaasi ku guuleystay ismaaciil oo ugu dambeyn maanta lagu dhawaaqay

aad aad baa ugu mahad celinayaa inay la soo xiriirtay gobadhii kale d all hr iyo dadk aleamy ina lasoo ireen dad badan oo xildhibaano a ayagaa nogu mahadceliya ntii ay nagu shareet guushaasoo gaarna ku arasaysomal ommnityla shaeeyaan aruntii bulshadeena iyo awooda codka leena ayb naga nodaaawgu mahaceo

aismaaiil maxamed waxa uu mahad celiyey intii codka siisay iyo weliba intii ka codaysay isagoo ka codsaday in bisha nofembar f wadan nagu soo haysa ay soomaalida oo dhan ugu soo baxaan si midnimole iyadoo oo xilligaasi ay dhici doonto doorashada wareega labaad oo ay ku tartamayaan xisbiyada dimuquraadiga iyo weliba rebablikaanka waana doorasho rajo wanaagsan uu qabay ismaaciil inuusan arki doonin culays la mid a midkii wareegga koobaadyaahadanasomwigeedb waadad ooruntii dhaqan wanaagsan lehj